dhibana aqoonyahan shaqaalihii dawladdii hore ka tirsanaa wasaaradda xilliga faadumo xasan cabdi ayaa inkastoo ay muqdisho ku dhalatay haddana waxa ay degan tahay duruufo dhaqaale iyo mid caafimaad darteed mid ka mid ah xeryaha lagu barakacay deegaanada garas baale ee duleedka magaalada xamar faadumo waxa ay sheegtay in naxtid ay maqashay darteed isaaga ay ka dhacday kadibna ay jabtay waxa ayna weysay gargaar caafimaad iyo mid dhaqaale aqoonyahankan ayaa haata xaaladeedu waxa ay tahay cidna uma maqna ceelna uma qodna waxa ayna dalbatay in nolosha xiriiriga bulshada ay ka kaalmayso haddaba waatan iyada oo ka sheekeynaysa dhibaatooyinka soo maray iyo kuwa haatan ay la daristahay faadumo xasan cabdi waxaad ka mid tahay dadka deegaanka halkan bal wax nooga sheeg waxyaabihii aad soo martay taariikh ahaan wallaahi taariikh ahaan horta aniga xamar aan ku dhistay meesha ceelgaab la dhahay aan ku dhistay haddana isku rarana soo guurnay alxamdulilaah rabbilcaalamiin qof ardayaan ahaa ardaynimo anigoo eed dhiganaya iskool komershaale stenografi iyo datilografi aan ku barmoosay saasaa imtixaan ku galay doctor xuseen xaaji maxamed bood ilaa naxariista isku maalinaan bilaabnay karaaniyan u ahaa alxamdulilah secondary saasaan ku dhameeyey shaqaala danjibil aviation aan ka shaqaynayay marka burburka adiga dowladdii hore oo siyaad bare saddex wiil ayaan ku waayey lugtaas oo iga jabtay waxaawaaye aniga iimaanka ilaahay waa ii sugay markii ilmaha iga dhinteen laba rakacsuna iska tukanaa ilaahayan barya in qalbiga ilaahay i qaboojiyey maadaama iyaka aan waayey waxaa jira qofaan dhimanayna ma jirto laakiin waxaawaaye samirka qalbiga haddii ilaahay kuu qaboojiyo iimaanka a ku sugaya bedelkiisa ilaahay wax waa ku sii karaa marka alxamdu shukr bilcaalamiin yar hal gabaraa iyo herta oo la wiil iyo gabar dhashay gabadhii waa iga tagtay waxay aaday yeman yeman kabacdi dagaalka ka dhacay waxaa la yidhahay gabadhii way dhimatay sarjoogaan ka dhacay waxaan anigaba oo xoogaa adiga xoogaa kululaaday ni bini aadanaan ahay addoon ilaahayaan ahay wiilisha aniga alxamdulilah qalbiga waa ii qaboobay laakiin gabadhaan ka naxay sarjoogaan ka dhacay marka dhagax gadaashee yaalay ayaan ku dhacay alxamdu shukr bilcaalamiin adiga dariska ii soo gurmaday alxamdulilaah lugta meeshii jabta waa la kabay meeshii kala dhaqaaqday ayaa maxay ahayd la kabway yaa tan midigta waaye marka masaarida waxay dhaheen aan u tagay waxay dhaheen saddex qodob waaye oo talow ah saddex kun oo dollar saddex boqol oo dollar keen marka aniga saddex boqol dollar ma haysanin qof miskiina iska dayar haddana meeshaanaan joogaa oo maaragtay curyaaminta iyo masaakiinta iyo wixii danyar oo maaragtay daciifa ah ama indhoola ah lagu soo xareeyey ilaahay u kaalmeeyo intii ummadda nabi maxamed intii meeshaan joogto iyo intii imaqlayso ama muuqaalkayga taqaano faadumo xaaji xasan cabdiyaa lay dhahaa waa laykasaa naf yarna waa ii taqaaniin manoogtana waa ii taqaaniin amran waa ii taqaaniin reer wasaaraddan u sheegaa oo gaadiidka dhulka iyo cirka iyo badda markaas waa isku xirneed ma kala furneen ayagaan kii imaqlaayo intii dhimataa badan haddee intii oo nool waa imaqlaysana umalaynaa intii madaxda sharafta leh intii maalqabeenada ah wixii dibadda joogo wixii dalka joogo waxaan ka codsanayaa sidii maaragtay igu kaalmay laheedan oo lugtaas aan ka soco karino maaragtay dhib igu hayso in maaragtay la igu kaalmay lahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qof kasta waxa uu baxsada ayaa ka horeeyo ciddii taakulaynaysana waxa ay kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda muuse maxamuud jiisow muqdisho